sodo wada warka duhurnimo aan sida media fadlan hadii aanu ku cusubtaa subscribe saaro gobolka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo arbaca xadba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay qarax ka dhacay magaalada muqdisho iyo askar lala eegtay hadaba ayaa ku dhintay yaasa ka badbaaday xadba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho oo lagu la eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka soomaaliya qaraxa oo ka dhacay degmada hodan gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee cabdiqaasim salaad xasan ayaa waxaa lala helay gaari ay la socdeen ciidamada booliiska soomaaliya inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa laba askari halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad shan qof oo kale oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah oo waddadaasi mareeyey sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray baabuurka la qarxiyey oo ay ku buufsan tahay astaanta ciidamada booliiska soomaaliyeed islamarkaasina gebi ahaanba meesha uu ku burburay ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi balse xaaladda ayaa haatan mid deggan ah islamarkaasina ciidamada ayaa halkaasi jooga bishii hore ee juun 18-keedii ayay ahayd markii qarax noocan oo kale ahay oo ka badbaaday taliyaa ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal maxamed cali bariisi kaas oo lagula eegtay agagaarka meesha uu maanta qaraxa ka dhacay balse wuxuu khasaare xooggan kasoo gaaray dad shacab ahi oo la socday mootobajaan islamarkaasina halkaasi daakum oo ku dhigay si kastaba ha ahaatee qaraxyaasha miinooyinka oo waddada lagu aaso ayaama bilihii u dambeeyey soo badanayay walow aan inta badan la hakiyey qarax gaari buuxa laga soo buuxiyey maalin dhaweyd ayay ahayd markii meesha canshuurta ee dekedda magaalada muqdisho lagu qarxiyey hase ahaatee miinooyinka ayay inta badan iminka adeegsadaan al-shabaab dhinaca kale gaadiid nooca aan xabada karin oo maanta laga dejiyey dhuusamareeb iyo ujeedka laga leeyahay wararka laga helayo degmada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud ayaa sheegaya in diyaarad sida gaadiidka nooca aan xabada karin ay maanta ka degtay garoonka diyaaradaha magaaladaasi baabuurtan buruufka ee xabada oon karin oo laga dejiyey dhuusamareeb oo gaaraya ilaa laba ayaa waxaa la sheegay in lagu tala galay in lagu qaado laguna soo dhaweeyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee tagaya halkaasi ee ka qaybgalaya shirka ka dhacaya magaaladaasi ee shirka maamul goboleedyada sidoo kale waxaa diyaargarow xooggan laga dareemayaa caasimada galmudug oo biri uu ka furmayo shirka ay ku leeyihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka islamarkaasina qaarkood ay si weyn iskaga soo horjeedaan filla soomaaliya sidoo kale waxaa si aad ahi loo adkeeyey amniga iyadoona ciidamada dheeraad ahi la dhigay jidadka muhiimka u ahay dhuusamareeb dhinaca kale waxaa magaalada ka socdo qorshe looga saarayo ciidamada sida gaarka ahi u tababaran ee harmacad kadib markii ay dalbadeen madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland oo weli khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalk soomaaliya shirka dhuusamareeb oo sagaalka bishan oo biri ku beegsan ka furmaya ayaa waxaa laga filanayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee axmed madoobe iyo saciid dani ayaa dalbaday in gebi ahaanba harmacadka halkaasi laga soo qaado maadaama harmacadka ay daabacsan yihiin madaxweyne farmaajo iyo khayre ee filla soomaaliya wax kastana ay dhici karto waa 200 oo askari islamarkaasina xamar ayaa lagu daabulay hase ahaatee waxay ka cabsanayaan in mar loo adeegsado inay ciidamadaasi markay shirka ay soo fadhiistaan gebi ahaanba soo afduubaan magaalada muqdishona kasoo dejiyaan dhinaca kale askarigii 2,000 shilin soomaaliya u dilay cumar xasan oo dil lagu xukumay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku dhawaaqday xukun dil ahi oo loogu riday ama lagu riday deble boolis 24-6-82 nuur daahir geedi oo 16-kii bishii 6-2020 degmada xamar jajab ku dilay cumar xasan macalin oo ah 70 jir guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle xasan cali nuur shuute ayaa sheegay in deble boolis nuur daahir lagu xukumay dil toogasho ahi oo ah qisaasta marxuumka cumar xasan macalin eedaysana nuur daahir geedi ayaa horay u qirtay inuu geystay falka dilka ahi ee lagu soo eedeeyey sidoo kale dhegaysiga dacwadda ka dhanka ahi nuur ayaa dhacday 5-kii bishan iyadoo ay maxkamaddu shaacisay in dib loo sheegi doono xukunka ku dhacay askariga maadaama la dhageystay xeer ilaalinta iyo qareennada difaacaya eedaysanahani allaha u naxariistee marxuumka da-da ahaay ayaa nolosha qoyskiisa ka maarayn jiray ama iibinta sandaqad yar wuxuuna dilka marxuumka ka dhashay muranka 2,000 shilin soomaali ah oo sigaar kaga iibsanayay waxaana dilkaasi uu dhaliyey caro dadweynoo aad u fara badan si kastaba ha ahaatee maxkamadda ciidamada ayaa inta badan xukun adag ku rida askarta dilalka bareerka ahi ka geysta magaalada muqdisho iyada oo dhowaan dil toogasho ahi lagu xukumay askarigii dadka shacabka ahaa bishii ramadaan ku dilay
agagaarka isgoyska Jubba ee degmada Boondheere, kaas oo isna ay dibadbaxyo waaweyn ka dhaceen maadaama uu dilay hooyo umul ahayd iyo wiil kale, isla markaasina asiga dil toogasha lagu xukumay. Sir culus oo xasaasiya madaxweyne Farmaajo oo qorshe halis ah la damacsan Hirshabeelle, isla markaasina geyn raba ciidamadii halkaasi afgembin lahaa. Ilo wareed lagu kalsoon yahay oo u dhow madaxweyne Farmaajo ayaa warbaahinta qaar u xaqiijiyay qorshe ka dhan ah maamulka Hirshabeelle oo la damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Qorshaha ayaa ah in sanadka 2020-ka dhammaadkiisa uu madaxweyne Farmaajo u daabuli doono caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar 5,000 oo ciidan, kuwaasi oo isugu jira ciidanka lagu soo tababaray Eritrea iyo ciidanka Danab oo ay tababareen ciidamada dalkaasi Turkiga. Markii ciidankaasi la geeyo magaalada Jowhar, taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage ayaa bedel ku isku samayn doono guutooyinka ka howlgala maamulka Shabeellada Dhexe si halkaasi loo geeyo ciidamada gaarka ahi, isla markaasina loogu baaqsado dagaal dhex mara labada ciidan, isla markaasina halkaasi la doonayo inay ciidamada isfahmaan. Haddii ciidanka guudooyinka la bedelay diidaan inay tagaan rugaha amarka lagu siiyey kadib, General Odawa ayaa amraya in xoog looga saaro. Howlgalkaasna waxaa si wadajir ah u fulin doona ciidamada qaaska ah ee AMISOM si madaxweyne Farmaajo qorshihiisa Hirshabeelle ugu dhaco sida loogu talagalay. Inta uu socdo gurmadka ciidamada ku sugan Shabeellada Dhexe oo hore dowladda ugu goosatay mushaarkoodii, waxaa idaacadaha ka hadli doona siyaasiyiinta kala Salaad Cali Jeelle iyo siyaasi Cali Maxamed Geedi, siyaasi Cabdulaahi Sheikh Xasan, maadaama ay ku beeg yihiin ciidamadaasi si dhiiggooda loogu banaysto. Waxay dhihi doonaan waa shufto, argagixiso ama qarandumis. Sidoo kale dhaqanka beelahaasi ayaa iyagana idaacadaha lasoo fadhiisin doonaa si ay u baneeyaan dhiigga wiilashooda horey qabiil loogu tilmaamay, xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen loogu goostay, maadaama odayaashaasi loo adeegsan doono maadaama ay taageersan yihiin Cali Geedi iyo Salaad Cali Jeelle, iyo isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayagana idaacadaha ayaa laga hadashii doonaa. Haddaba markii madaxweyne Farmaajo ciidamadiisa gaarka ay ku guuleystaan qabashada magaalada Jowhar xoog iyo xeeladba, waxay halkaasi ka dhisayaan dowlad gacan ku rimis ahi, hawshaasina waxaa u xilsaaran ama loo xilsaari doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddi si gaar ahi loogu magacaabo, maadaama uusan madaxweyne Farmaajo ku kalsooneyn wasaaradda arrimaha gudaha. Qorshahani ayaa ah midka lagu majaxaabinayo dowladda Hirshabeelle, laguna sameynayo inqilaab maamul. Dowladda Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa waxaa ka dhammaatay maamulka Hirshabeelle muddo xileedkoodii. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo iminka gacansaar la leh filla Soomaaliya, asagana wuxuu soo dhaweynayaa in ay la wareegto dowladda federaalka Soomaaliya maamul dhisidda Hirshabeelle. Dowladda Farmaajo oo madaxda ka yahay waxaa in dhaweydba caado u ahayd isticmaalka awoodda ciidanka qalabka sida sifo aan sharci ahayn, sidoo kale hantida qaranka waxay u adeegsanayaan laaluushka siyaasiyiinta iyo dhaqanka beelaha si loogu dumiyo dowlad goboleedyadana lama oga ilaa inta ay dadka Soomaaliyeed ka aamusayaan habdhaqankan aadka u foosha xun ee ay ku dhaqmayaan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Hirshabeelle ma dayacan tahay? Mise diyaar garow ayay ku jirtaa Waare iyo Cali Guudlaawe? Ma ka feejigan yihiin halis walba oo kaga soo wajahan madaxweyne Farmaajo? Ileen sharci darro ayaa lagu soo hajuumi doonaa oo sida Axmed Madoobe ma iska difaaci doonaan? Si kastaba ha ahaatee, qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ka damacsan yahay Hirshabeelle ayaa ah maadaama Hirshabeelle xilligeedii gabagaba u yahay, isla markaasina waxay doonayaan sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kale madaxweyne gacan ku rumisay halkaasi inay geeyaan, maadaama hadda Hirshabeelle madaxweyne Waare iyo Cali Guudlaawe oo ku-xigeenkiisa ahi ay si weyn u daabacsaneen filla Soomaaliya, isla markaasina xirgaha ay u goosteen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo wuxuu u doonayaa dad asiga jeebka oo ku wato inuu maamulkaasi geeyo. Dhinaca kale, xog wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti oo baaqday, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee bishii lasoo dhaafay ka furmay dalkaasi Jabuuti ayaa gebi ahaanba baaqday, sida ay ogaatay warbaahinta. Guddiyada farsamo ee labada dhinac oo ku ballansanaayeen kulamo lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba baaqday xilli loo ballansan yahay dib u furinta bilowgii toddobaadkani. Guddigaasi ayaa ku ballansanaa in kulankoodii u horeeyo oo u dhaco maalinta Sabtida ah ee toddobaadkani, middaasi oo ku beegan 15 maalin kadib maalintaasi lasoo afmeeray wejiga koowaad ee wadahadallada labada dhinac ee kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulanka guddigaasi ee wadahadallada labada dhinac
ayaa u baaqday xiisad cusub oo ka dhex qarxay labada dhinac. Middaasi oo daba socoto heshiisyo ay gashay Somaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan, xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alooshan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay kulankii maalinta Sabtida loo ballansan yahay. Inkastoo oo si rasmi ah loo shaacin sababaha baajiya kulankaasi, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wax war ah ka soo saarin kulankaasi baaqday oo qeyb ka ahaa si ambaqaadidda wadahadallada labada dhinac iyo xilliga dib loogu ballamay. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda ama maanta ilaa berri ayaa laga yaabaa inay dhammaanba ka soo wada hadlaan sababta oo shirkaasi u baaqday.